maga intayo duway kunte adoo garashada allayn amma nagrashada la lumin odalaha ku igmane amma nagrashada la lumin odalaha ku igmane hobala hobalo hobe waa xaflad lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden oo lagu dardargelinayay hawlaha iyo shaqooyinka xisbiga kulmiyeelantiisa waddanka Sweden. Waxana ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka qorsheynta qaranka Hussein Ibrahim Buni iyo Xildhibaan Balaki, gudoomiyaha xisbiga kulmiye Fuad Kamil, gudoomiyaha dalada guud Mustafa, gudoomiyaha xisbiga Uudlantiisa waddanka Sweden Ibrahim, mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye Fuad Kamil iyo gudoomiyaha dalada guud ee Soomaaliland Mustafa, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad buuxda halkan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay isku xilqaameen hoggaanka xisbiga kulmiye ee Sweden ee isaga yimid dhammaan gobolladii iyo laamihii ay ka tirsanaayeen Sweden. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin. Runtii waxa maanta halkan sharaf inoo ah oo qiimana inoo leh martida inoo timi ee dalkii iyaguna inooga yimid ee nagala qayb galay kulankeenan inaynu si farxad leh, sharaf leh, qurux leh, karaamo leh u soo dhaweyno. Waxaa martiinu ah sida walaalkeen noo sheegay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka mudan Ibrahim Xuseen Xasan iyo bara saabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo xildhibaanka golaha dhexe wakiilada oo xildhibaan Cabdullaahi Balaki oo iyaguna martiyaa kelmadoodana. Raxmaan Raxiim, dhammaantiin waad wada salaamay taageerayaasha kulmiya gaar ahaan. Sidoo kale waxaan halkan doonayaa inaan ka salaamo labada marti halkan noola joogta ee Soomaaliland nooga timid, Wasiir Xuseen Ibraahim iyo Xildhibaan Cabdullaahi iyo labada gudoomiye ee kulmiye Fuad iyo Ibraahim ee xisbiga Uud. Waxaan kaloo runtii halkan uga mahadnaqayaa dumarka iyo ragga kasoo shaqeeya barnaamijkan quruxda badan, gaar ahaana habeen Xaleeto Iyola iyo berihanna runtii ka qayb galay soo dhaweynta waftigan runtii noo yimid. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa iyo inta kale gobollada kale ka yimid ee kulmiya runtii iyagana hawshan iyo sida quruxda badan ka qayb qaatay. Runtii labadan mas-uul aad baan ugu soo dhaweynayaa Sweden, maadaama Sweden nooga yimaadeenna waxaan odhan karaa deminka waa dad Yurub yimid. Inta badan waxaa la dhahaa qofka Sweden tagaa waa qof Yurub tagay, marka iminka way cadda inaad Yurub timaadeen. Run ahaantii xisbiga dan waa ka qayb gali jiray shirar noocan oo kale, gaar ahaan xisbiga kulmiya taageerayaasha kulmiya runtii intan waa ka ballaaran yahay, wayna ka baaxad weyn yihiin. Laakiinse kulliba hawlo iyo durufo awgeed baa runtii ay u dhacday. Waxaan leeyahay anoo hadalka soo gaabaya soo dhawaada dhammaantiin waad mahadsantiin. Xubnihii kale ee halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa marka hore madaxda xildhibaanka iyo wasiir ku-xigeenka ee dalkii inooga yimi ee gudoomiyaha xisbiga Ucud dalka Sweden, gudoomiyaha jahliyadda iyo madaxda xisbiga kulmiye laanta Sweden, intiinaba waan idin salaamayaa. Waqtiga oo yar darteed soo dhaweynta madaxda kadib runtii kulankani sida uu dhacay, dee gudoomiyaha hore ka hadlay, gudoomiyihii xisbiga ka hadlay, marka waxaan isleeyahay wuxuu ku kooban yahay uun anagu wejigii aanu halkan nigu wejigaan ahayn oo ah soo dhaweynta madaxda
dalkii ka timid xildhibaanka iyo wasiirka xogeenka wasaaradda qorsheynta ee aad iyo aad baan u salaamayaa mar labaad. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Madaxda qaranka, xildhibaanka, wasiirka, wasiirka xogeenka, qorsheynta, gudoomiyaha xisbiga kulmiye Fuad Kaamil Ciise, gudoomiyaha xisbiga Uucud Ibraahim, gudoomiyaha jahliyadda dalada guud Mustafa, xubnaha qaaliga ah xisbiga kulmiye dhammaantoodba aad iyo aad baan horta idin salaamay, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taa haddaan ka gudbo, maanta farxad bay noo tahay inaynu halkan isku kulanno laba sano kabacdi intii aynu doorashada galay. Maanta inaynu halkan ku kulanno farxad bay noo tahay. Waynu seexanayo, dee markaynu guushii gaarnay reer kulmiyo waynu seexanay. Taasi waxay koosgaraysay marka maanta inaynu halkan aynu maaragtay ku soo dhaweyno mas-uuliyiinta qaranka, iyadoo waliba maqaamkii ay lahaayeen aad moodo inaynaa sidii magaranaysaa aad waqtigu inagu yaryahay oo aad taqaanin wixii aynu Sweden ahaan aynu qaban jirnay, heerarkii aynu kala duwan aynu soo marnay, waxyaabihii iyo firfircoonidii reer Sweden lagu yaqaanay aad moodo inaynu maaragtay waqtigu yar aawadii ay noqotay inaynu maanta intan in leeg aynu isugu nimaadno. Waayo dad baaxad badan baynu nahay, waa ogtihiin. Waxaan mar walba aan riyali aad iyo aad u soo dhaweynaya mas-uuliyiinta qaranka ee halkan joogta xildhibaanka iyo wasiirka xogeenka oo la soo dhawaaday kusoo dhawaaday Sweden. Dhammaantiin waan islaamayaa ku didan halkan ka kooban ee isugu jirta xildhibaanaha, wasiirada iyo dalada guud ee joogta gudoomiyaha Uucud. Waxaan weydiin salaamayaa, anigu hadal badan ma odhanayo, waxaan doonayaa oo kaliya inaynu u ducayno waxa inaga dhintay saraakiil aad u qaali ah, waxa inaga dhintay taliyihii guud ee ciidamada booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan oo ahaa runtii khabiir, macnaheedu qofka hadduu xitaa cilmi leeyahay inuu experience leeyahay waa fiican. Waxaan ma tareys haddana maanta jaamacadda markan aan dhammeeyo aan waxba ma tarayso. Muhiimadda waa inuu qofku experience leeyahay, waa inuu wax qabto marka uu soo maro shaqada training, soo wax badan soo maro, wuxuu ahaa ka koone qof og waxa dhaca. Marka Ilaahay wuxuu nagu baraynaa, Ilaahay samar iyo iman naga siiyo, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Marka waxaa la yiraahdaa qariibku nadiib, waxa weeyaan kala xisbi nahay, waxaa la yiraahdaa geel jire, geel waa kala jira, hadana waa magaraas, geel waa jira, hadana waa kala jira. Hadana waxa weeye waxay naga dhacaysaa waxa weeye waa Soomaaliland oo mid ah. Waxa weeyaan waxa la ooda qaadis iyo jiis way isu gurugeyn. Marka waxa weeye ninka soo baday xisbigaaga tago halka ID-daada ka dhiibo. Waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo Injineer Xuseen oo ah wasiir ku xigeenka qorsheynta qaranka ee Soomaaliland iyo Mr. Cabdullaahi Balaaki oo ahaa dhalinyaradii Hargeysa inaga waaweyneyd oo leeyahay soo dhawow. Waayo Cabdullaahi wuxuu ahaan jiray basketballer, marka ninku hadduu yahay sportman waxa weeye waa nin social ah. Xogay talaasiyo ninka wasiirka dhalinyarada iyo wasiiro fara badan oo dhalinyara oo madaxweynuhu magacaabay oo dowladda cusub madaxweynaha ku jira. Mudane wasiir nasiibku wuxuu ku siiyay adigoo dhan dhalinyaro ah inaad fulin noqoto, waliba wasiir dee wasiirka inta badan wax xusinaya beeda nasiib u yeelatay inaad wasaaraddii aad ka weynayd hogaamiso. Nasiibka maadaama intaan ku siiyay mudane wasiir, waxaad hoog moodeel u tahay dhalinyaro fara badan oo aan nasiib u helin, isla markaana aqoon iyo cilmiba in kaa badisa iyo in kaa magaraasa kula midba ay jirto. Laakiin deganaantaada iyo nasiibkaaga waxaan kugu hambalyeynayaa inaad ka faa'iideysan doonto dadka kalena aad u noqon doonto rood moode. Waxaa kaloo jirta xukuumadda mudan Muuse Biix Cabdi, kula wasiira oo dhalinyaro oo ku jirta, iyo maayiro magaalooyinka hogaamiya. Runtii nasiibku inuu ku siiyo adigoo dhalinyaro isugu jira inaad hogaamiso ummad waa nasiib. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdullaahi Balaaki iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Oo runtii dee annaga noo ah farxad gaar ah
way waa shirkiinii ama kulankiinii dee adidu ku xisbahaan u lahaydeen aad nagu soo marti qaadeen kulan sharaf weyn bay noo tahay anaga anagu dalkii baanu ka nimi kulay labadayaduna waanu kala qolo laba dhinac baanu ka kala nimi aniga iyo bada saabku halkan baanu u nimi shaqo qaran oo hadda inaga maqan wasiir ku-xigeenkuna wuxuu yimid shir kale oo dalka jarmalka ka socday halkan un baanaanu ku kulannay marka runtii dee waa wax lagu farxo ama qiimo badan leh in dadkaaga aad kala soo qayb gasho ama markaad u timaado aad is aragtaan isxaal waraysataan dalkii waxa ka jira waxa xaqiiqada halkan yaalla hadba duruufaha labada dhinacba ay yaallaan iyo sidaa tihiin kolley xisbi ahaan un maahiree sweden kolley anagu intaan joogay mahadnaq gaara iyo dad soo jeeda iyo dad koogii og iyo dad isku duuban baan kolley anigu ka arkay muddo hadda 7-8 baan malahay marka laysku daro sweden joogay intii aan xagga ku maqnaa mooyaane laakiin dad soo jeeda baan kolley u arkay dadka sweden jooga jaaliyada kaloo dee aan arkayba way jireen laakiin sweden kolley aniga sibay iga yargedisnayd aragtidayda dadka ku nool qofku haddaanu waxa uu arko xaqiiqada ka sheegina dee isaga ahayn waa filayaa dee inaanay jirin dad isku duuban dad jaaliyad wanaagsan leh dad hoggaan wanaagsan leh dad aad moodo in dalkooga iyo dadkooga ay u damqanayaan ay aad uga warhayaan ayay kolley iila muuqatay waana waxaan idinku ammaanaynaa insha allahu tacaala aad baan ugu mahadsantihiin kolley anagu dalkii baanu ka nimi waxaan filayaa dalka malahay waxyaabaha qaar idinkaaba nooga war badan oo dee wax idinku seegana ma jiraan oo halkana wax nooga warrama waxyaabaha qaarkood sanadkan aynu ku jirno dalkii barwaaqo badan baa ka jirtay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bari iyo galbeedba roob aad u xooggan baa ka da-ay barwaaqadu sanadkan waxaan filayaa inaanay halkay gaadhay muddooyinka dambe aanay jirin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin in lagu mahadnaqaano way wanaagsan tahay kulmiye 2 sano malaha hadda dalka hayay muddada xukuumaddu kulmiye hadda gacanta ku haysa dowladan dambana weli waxaad moodaa xanaftii doorashadu inay waxoogaa sii taagantahoy sii jirto haddana kulmiya intaa waa uun la daalaa dhacayaayo wax badan oo la qabtay way jiraan wax badan oo dhimanana way jiraan laakiin in dalku nabad yahay horumarkuna hore u socdo oo garaafka markaad eegto uu dee sare u socdaa kolley waa wax waa wax wanaagsan oo lagu mahadnaqo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam amaa bacd mudan ayaal iyo marwooyin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa marka koowaad mahad leh iskugu keenkeenay munaasibadan annagana noo suurto geliyey inaanu idinkala soo qayb galno way runtii wanaagsan tahay dhiirigelinna way tahay isla xisaabtan bay tahay is-xog waraysi bay tahay in kulamo sidan laysugu yimaado oo lays-xog waraysto laysxaal waraysto oo laysqiimeeyo marka runtiin taageerayaashii xisbiga kulmiye dadkii xisbiga kulmiye tabaca geliyey dadkii xisbiga kulmiye ka shaqeeyey inuu talada mar labaad qabto ay idin ka mid tihiin waxay idin xaq u leedihiin inaydun xisaabtantaan oo idin tidhaahdaan siyaasaddii xisbiga kulmiye ee idin dejinteeda iyo diyaarinteeda qaybta ka ahaydeen xukuumaddu ma ku shaqaynaysa oo waxay idin xaq u leedihiin haddana annaguna nahay fulintii iyo kaadiriintii xisbiga iyo dadkii dee waddankii joogay inaydu nala xisaabtantaan waa wax ku jiraan nidaamka maamul wanaagga maadaama siyaasaddii xisbiga ay idinka tirsan tihiin lagu shaqaynayo siyaasadda xisbiga kulmiye iyo qorshaha horumarinta qaranka ee qaranka runtii howlihiisa iyo mashaariicdiisa lagaga hirgelinayaana ay iswaafaqsan yihiin waxaa runtii mudan in laysla xisaabtamo laysweydiiyo siday wax yihiin marka runtii waan idinku boorinayaa soo dhoweynta iyo inaydun munaasibadda nagu marti qaadaanba arrimaha xisbiga
marka laga tago runtii waxaan bogaadinayaa ibraahin gudoomiyaha xisbiga wicid waxaanan boorinayaa gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo garabka haweenka gudoomiyahooda iyo guud ahaan garabka haweenka xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga laamaha ee Sweden inaydu idinku munaasabadan soo abaabushaan ibraahin waxaan ku boorinayaa waxa ka muuqata ilbaxnimo iyo xadaarad maxaa yeelay xisbinimadu waa waxaynu ugu talagalnay inaynu kaga guurno nidaamkii reeraha ee beelaha oo inuu gudubno nidaamkan dimuqraadiyadda ee casriga ee xisbiyada badan la sameysto taasa saamaxday inuu waddankeenu saddex xisbi qaran leeyahay oo laba xisbi mucaarid yihiin xisbina xisbi xaakim yahay ta macnaheedu ma aha in labada xisbi mucaarad ay duulimaad ama bacul la yihiin xisbi xaakimka iyo dowladda siyaasad baa lagu tartamayaa xisbi waliba murashixiisa ayaa dee taageerayaashiisu ay leeyihiin xisbiga iyagaa mudan iyo xisbiga iyagaa mudan marka ugu dambeysa xisbi baa soo baxaya madaxweynahana qaranka imanaya madaxweynahaasi wuxuu noqonayaa madaxweynihii qaranka oo dhan xukuumaddiisuna waxay noqonaysaa xukuumaddii qaranka oo dhan ayna tahay marka in xisbiyada kale ay wada shaqayn inaga dhaxayso ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliland inaga dhaxayso wadaniyadda walaaltinimada iyo ehelnimaduna inaga dhaxayso aynu dad mida ahaanaa waxay runtii ka mid tahay xadaaradda iyo ilbaxnimada waana ta inuu u baahan nahay runtii inaynu fahanno ibraahim waan bogaadinayaa waanan runtii hambalyeynayaa reer kulmiye waxay mas-uuliyad idinka saaran tahay maadaama idinku tihiin xisbil xaakimkii waxay mas-uuliyad idinka saaran tahay inaydun ka shaqaysaan midnimada dadka waxay mas-uuliyadeedii ka saaran tahay inaydun isku duubnaanta iyo hal hadaf buu qarankani leeyahay xisbi xaakim iyo xisbiya mucaaradba hal hadaf baynu leenahay sidiinu hadafka iyo yoolka qarankani leeyahay uga madhadhalin lahayn ayaa hadafinoo ah guud ahaan siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa aragti ahaan laakiin walaaltinimadii dalnimadii iyo qarannimadii waa in lagu mideysnaadaa runtii taana waan idinku boorinayaa inaydun mas-uuliyad iska saartaan inaydun ka shaqaysaan idinku midnimada qaranka inaydun ka shaqaysaan inaad idinku soo dhaweysaan dadka asxaabta kala taageersan layskulama yaabo waa dimuqraadiyad cid waliba xisbiga uu arko inuu talada dalka ku haboon yahay inuu qabto uu ku taageeri karaa qofna taageeradiisa laguma necbaysan karo lagumana dhaliishan karo ee waxa uun muhima inay naga go'naato inaynu isku duubnaano hal qaran noqonno hal hadaf yeelanno markay arrintu siyaasadda arrimaha dibadda tahayna hal mid baynu ka nahay qurbajooga waxaan runtii idinku bogaadinayaa xaaladda dalka amaba mashaariicda horumarneed iyo horumarka dalka kaalin mug leh idinku leedihiin marka qurbaha si guud laga hadlayo Sweden-na ay qayb ka tahay horumarka dalka kaalin mug leh idinku leedihiin caawimo joogta idin ummadiina dalka joogta soo tartaan xisbiyadiina waydun soo taageertaan oo dhaqaale iyo garab istaagba waydun soo samaysaan waxa runtii aan idinku boorinayaa idinkuna dhiirigelinayaa in idinku shaqaysaan midnimadiina isku duubnaantiina isku xidhnaantiina markay siyaasadu timaadana waa la kala aragti duwanaan ee taasi mashaakil ma leh inaan taana isku dhibsanin laakiin idinku mas-uuliyadda qaada reer kulmiyo inaydun idinku kaalinta hore qaadataan ibraahim baa idinkaga horeeye inaydun idinku ku horeysaan haa ibraahim runtii waan bogaadinayaa mustafa waan bogaadinayaa gudoomiyaha jaaliyadda oo iyo safiirka oo iyaguna runtii aad moodeen inay udub dhaxaad u yihiin siday u mideyn lahaayeen ummadda Sweden jaaliyadda shaqada ay ka shaqaysaa waxa weeye inay ummadda isku keento inay ummadda hal urur amaba hal madal isugu keento kana wada shaqayso kolba wixii ummadda u dana ummadda reer Soomaaliland ee Sweden ku dhaqan gobollada Sweden ku dhaqan guud ahaan Sweden joogta sidii midnimadooda horumarkooda iyo ahdaaftooda iyo dantooda uga wada shaqayn lahayd mustafana runtii waan bogaadinayaa idinkana aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa idin bogaadinayaana waxaan runtii dardaaran idinkaga tegayaa amaba dardaaran idinkaga tegaynaa annaga iyo waftiga ka nimid waddankii inaydun ka shaqaysaan idinkuna hormood ka noqotaan reer kulmiyow midnimada iyo isku duubnaanta bulshada reer Soomaaliland ee ku dhaqan Sweden aad iyo aad baad u mahadsantihiin حسبي قروحي يوم يوم حسبي قروحي مش هيا تنقيو
barnaamijkeena inta ayaan kusoo ahmeeraynaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah yuusuf cabdalla dhagaxto waxaad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee bulsho t v wuxuu idinka imanayay waddanka swiden tan iyo intaynu barnaamijka lamiga ku kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Ah, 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 ah